this is not only one person qof kaliya ma ah ma wax meshan lagu diiba waa dhowr qofood waa xisaab ma laha so to me waa dhan yihiin anaga hal meeda keenay intertaa joogna you cannot believe into meedo la keenay subhanallah subhan inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun dadka dadaa ku shaqalay idin xaq la tag dadka loo bilaabay inuu qodo ninkan godka loo bilaabay inuu qodo intana godka loo bilaabay inuu qodo ilaahay ha lagu cibaado qaato ilaahay ha lagu cibaado qaato meesidka saasay u yaalaan dhulka واعمل ما شئت انك مراقب عمل خصتان سنه في مكان عمل